sanadood baad hurdaa, 20 sanadood aad hurdid, 6 sanadood oo kamid aad riyoonaysaa, taasay la yimaadeen. Waxay culimmadan dambe sheegeen, qofku hadduu khuurinayo xilligaa riyadu way joogsataayo, qof hadduu khuurinayo ma riyoonayo. Waxay sheegeen awlaada yaryar inaanay riyoonin ilaa ay 3 jir intay gaarayaan, 7 ilaa 8 markay gaadhaanna waxyaalaha laga baqay kawaabista loo yaqaano inay cid yaryanayso, in cid wax ku dhufanayso, ila meel ka soo dhacayaan, inay ordayaan, waxaas ayaa ku dhaca. Waxay sheegeen qofka bini'aadamka maalintii habeenkii 4 ilaa 7 riyo kala gadisan inuu ku riyoodo. Dadka 912 riyooyinkoodu waa cadaan iyo madow, waa black and white ayay riyadu tahay. 8 iyo 8 riyada qofka bini'aadamka waa kalar, markuu riyoonayo 8 riyo kalar ayuu riyoodaa. 912 riyadiisu waa madow iyo cadaan. Waxay sheegeen culimmadan dambe in qofka jiiska cunaa farmaajada ama jiiska qofka hadduu cuno riyooyinka xun buu qofka bini'aadamka ka kaxeeyaa, hurdo fiicanna qofka wuu siiyaa, riyooyinku inay riyo fiican noqdaanna wuu ka caawiyaa. Waxay kala sheegeen xayawaankuba inuu riyoodo sida bini'aadamku u riyoodo. Waxay kala sheegeen qofka riyooyinku inay axlaamta sayi'a loo yaqaano inay u badan tahay baqasho, khawfka waxa loo yaqaano iyo baqashada, inay riyooyinkaasi ay u badan yihiin. Riyooyin aad iyo aad u fara badan baan hayaa, kolley waqtigeen cishaa maynaan tukan riyooyinka kuwii ugu dambeeyay la soo weydiiyey, kuwa ka horreeyey 2 riyo keliya, yacni soomaalida dhibaatadu waan idinka sheekaynayaa. Soomaalida qofka bini'aadamkii kama nabadgalo, riyalaan baan ka nabadgelayn, bal kuwii oo la yidhi waxbaa laidiin fasirayaa, riyaa laidiin sheegaya, ka warrama. 2 riyo aan ku soo khatimaya ayaa aniga igu dhacay, kuwan riyooyinka kalena insha allah waqti kale ayaanu insha allah fursad siinay. Anigoo masaajid ingiriiska aan tukiyo joogaa, kolley mar inaan ka sheegaan umalaynaya, ayaa nin baa iyimid odaya, wuxuu yidhi magaanigu Westland baan deganay, Islanda maan kaaga yimid. Waxaa laga yaabaa 2 saacadood ninkaasi soo socday, waxaan TV-gaan arkay barnaamijkan, dadna waxaan silbariyadaada ninkaasi, waa laga yaabaa inuu wax ka garanayo. Waaye baan ku yidhi shaah baan ushubo fariisiyo, waan wareystay, waxaan ku yidhi maxaad haysaa, wuxuu yidhi waxaan ku habeen iyo maalin waxaan ku riyoonayaa iyadoo quraanjo jirkayga oo dhan dhexcararayso, isankayga gelay, saafkayga gelaysay, quraanjo habeen oo dhan anagay quraanjo bay sariirayna buu yidhi quraanjo. Waxaan ku yidhi ayara walwareysto, waxaas ma leedo, caruur ma leedo, kal ma leedo, caafimaadka ka warran, ayara walwareysto. Waxaan ku yidhi ma laga yaaba sonkor miyaad qabtaa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi sonkora, oo sidaan sonkor u qabaa buu yidhi. Nin waxaan ahay xooga oo maalintii 5-6 kiilo lugeeya, oo cuntada kuwa bilaafaad kaa cuna, oo kolestaroolsha cuntadeeda iska, wuxuu iga sheekeeyey sistamkii noloshiisa siduu cuntadiisa iyo socodkiisa. Marka wuxuu yidhi anigoo kale dadka sonkorta loogu talagalay inay sonkor qaadaan miyihi buu yidhi. waxaan ku yidhi hadda wadani wallahi baashaada wax ramsiyo ku arkaa oon ahayn, intay quraanjadu inay jeceshahay macaanka oo laga yaabo inaad sonkor qabto waxaan ahayn anugu ma garanay. Wuu iga tegey, 4 cisho kadib ayuu igu soo noqday. Nasiib wanaag dad baa ila fadhiyey, habaarun buu ii qabtay, iimaanka allaha kaa qaado, ilaahay meel xuna kaa tuuro, balanbaliya hoog baa ilaahay kaaga rajeeyey, waadan maxaan kugu sameeyey. Dhakhtarkii buu show tagoo sonkortiisii 500 bay maraysaa, oo adeer waa baan ku caawiyey, baan ku yidhi ilaahay baaba shimbiriga kaa soo dhigay, halkaa adii ducayn lahayd ayaad caayisa. Waa soomaaliya istaylkooda ku sheegay, taasi mid ba ahayd. Ta kale aynu ku khatimi doono inan baa ila soo hadashay dhalinyaraan, asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam. Riyaan hayaayo bal sheeg waddan wax ka garanayo. Waxay tiri waxaan ku riyo habeen walba waxaan ku riyoodaa, yaa waxay tiri habeen walba waxaan ku riyoodaa inaan uur 9 bilood leeyahay. Habeen oo dhan waa foolanayaa, ugu 9 bilood baan leeyahay. Imise jir baa tahay baan ku yidhi, waxay tahay 18 jir baa lahay. Xaas ma leedo, nin ma leedo maayo. Waxaynu ku fasirayna baan ku yidhi wallahu aclam, laga yaaba in dhawaan lagu guursado, 9 biloodna waa ilmo, inta ilaahay insha allah dee ilmihiisi loo helaa guur baa ka horeeya, insha allahu guur baa ku iman doona. Waad mahadsantay bay tiri, way iga tagtay. 3 bilood kadib bay la soo hadashay, asalaamu calaykum sheekh. Calaykum asalaam sheekhow, dee guurkii ninkii ma haya bay ku leedahay. Waa garan waaye ninkee, dee ninkii aad itiri ku guursanaya weli guur ma hayo, dee hadar wuu iska iman doonaa, iska sugo, waan ku ducaynaya, iska sugo. Haye maxaad ku degdegaysaa, baan ku dhisteeday 18 baa tahay. Haddana 6 bilood markay iga maqantay bay soo garacday, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam sheekh, may garatay? Si fiican baa ku gartay, wallahi ka tahay bay tiri, waxba hayo. Mar 3aad bay hadda ila soo hadashay, sheekhow bee maxaa dee been igu si beenaad igu fasirtay riyada, oo adeer beenti yar utama xoolaad igu leeday baan ihi. Su-aal baad iweydiisay, waan kaaga jawaabay. Run bay noqon kartaa riyadu maaha laasima inay sidaa u dhacdo, allahu yaclam. Adigu alxaasil almuraad bishii 10aad markay soo gashay, inantii waa la mehersaday, meherkii wuu dhammaaday, wayaaqal gashay, telefoon bay soo dirtay,
sheekh alxamdulillah allah ku barakeeyo waan mahadsaday nin baan oo waxaan ku yidhi maxay casuumada hilibka iga soo qayb galin weyday ilaa wadiga nafta ay keenay haddana saddex bilood afar bilood kadib bay soo garacday markan kaligeed maayo horta wadigeedii bay bartay idii wadigeedii bay soo garacay wuxuu ku leeyahay sheekh de wadigii warka sagaalka bilood sheegay afar bilood markii is qabna wax wara ma hayno waara dar baan ku yidhi ma telefoonkan iska bedelaa dar imaanka خلوني في حالي ما أقول يا أما كي يقول دلالة ولا يكعب صلاة تاسي متباهد تقول صدق حد ما يرى أنك عصوص طي أنك ختمي تاسي لو حي هيد أو دم راح حي كل ريوت إن كير دم صعده ودم يه كير بعد دم يه كير بعد دم صعده كير بعد يرينا يه مش عن قلبي قد بقى ليه تي واحد يقول حلقة كير كويس كنوع من العدو وحلقة يا بقول جاها وحيلها مفيدين وحيلها لك الكريستيل داوضه الحين بلقى بقول جاها داوضه أم حلقة يا بقف يا سنعبتي إنه عدو وما صاحبة وما شعرة إنه شرو قف كده مر كايت حقي تفيه كم يفكرينه الحين بيسوق جس وحيت والله شيخ واقي كوري عدو بالله ده والله واهب لايو كمان الشعرة هاي أنا وي عروت يسوق كده جين شر أنا يسوق معين أي أنت تكتب جو ذاك صارت مركي قرت هذي لقينا واحد ترى شخص سعيد بيبيري sheekha igu yiri baytiri dar salaam jooga sheekha igu yiri nin cadaw baad leedahay markaa waxaan ogaaday cadaw weyn adiga yahay de maalmo dhanba ninka ayay odaygeeda iska ilaalin jiray soo jimaa waxbay kugu dhufan ila waxa weeyaan waxa laga soo dhaadhiciyay qofkaasi oo dilay markaa cilmiga runtii waa cilmi ballaaran ee dadku inay wax ka bartaan waa arrin xaqiiqatan aad muhiim u ah mufidna waa imkana wuu qashuurti u baahan dulta taabanay saacada wax badan ma inaan dhex gelin insha Allah taala تقول قال قال يقول مساجد يقول ما حيسية كتاب كان وين يبصد إذا مرنا يا أخي استاني ده مرنا يا أدي الله يرحمه خيرنا بدنا ويدير رجينا يا الله سبحانه وتعالى على وعلم